sidii ganacsatadu ay uga faa'iideysan lahaayeen shixnadaha duulimaadyada ku yimaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil sidoo ku soo waramaya wariyahayaga Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud. Shirweynahan waa ujeeddadu soo hayd sidii ganacsatada Soomaaliland loogu dhiiri la gelin lahaa isticmaalka duulimaadyada shixnadaha iyo sidoo kale sidii loo dhoofin lahaa wax soo saarka Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Shirkan waa iska kaashadeen shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee magaceedu loo soo gaabiyo Biyaak oo kaashanaysa xafiiska barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo sidoo kale ganacsatada gaarka ah ee sida wakiilada maraakiibta iyo sidoo kale shirkadaha fududeynta badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekedda Berbera ee loo yaqaano forwarding clearance. Waxaa shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Khaliif Ibraahim Cabdi xidhiidhiyaha dowladda iyo shirkadaha ee shirkadda Bayak. Waxaana uu sheegay in shirkani uu ku saabsan yahay sidii ganacsatada Soomaaliland loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka shixnadaha duulimaadka ku yimaada ilka maraakiibta caalamiga imaadada kadda Berbera. Sidoo kale waxay isugu jiraan shirkadaha iyaguna ka shaqeeya khaliisaada amba inay clearance ka sameeyaan iyo logistic dekedda Berbera. Waxaa sidoo kale iyaguna fadhiya shirkada ka shaqeeya hilibka, waxaa fadhida sidoo kale iskaashatooyin ka shaqeeya kalluunka. Shirkanna ujeedada ugu weyn u daaran yahay waa sidii aynu u kobcin lahayn una taageeri lahayn exportka waddanka. Dhammaan shirkadahaasina ay ku qayb qaadan lahayn sidii loo samayn lahaa jawiga maxaa la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo air traffic amba air cargo. Maadaama iminka Berbera already ay kana shaqeyso ayna timaado waxaa loo yaqaana sea cargo. Marka inta ugu muhiimsan oo shirkanna u daaran yahay waa sidii iskaashi ballaaran loo yeelan lahaa dowlad, shirkado iyo dhammaan iskaashatooyinkaba sidii loo bilaabi lahaa air cargo. maamulaha guud ee shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiyay Biyaak Maxamed Lejli oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu madaarkani Soomaaliland ugu fadhiyo, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ganacsatada Soomaaliland loo baahan yahay sidii ay mar walba ugu diyaargaroobi lahayd ka faa'iidaysiga madaarka weyn ee magaalada Berbera, isla markaana ay u dhoofin lahayd wax soo saarka iyo kheyraadka Soomaaliland, sidoo kalena ay uga faa'iidaysan lahayd shixnadaha kala duwan ee ku yimaada duulimaadyada ee ama loo yaqaano kargooga. mawlid ooyana ah isuduwaha wasaaradda maalgashiga ee gobolka Saaxil ooyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada kala duwan ee Berbera iyo guud ahaanba Soomaaliland. Kolay muhiimadda ugu weyn waxa weeye inay waxaan nahay waddan soo koraya, inaan waddankeena horumarin iyo horumarin ku sameyno, aynu maalgashano oo aynu wax kala soo dugno, aynu kolay ganacsatadeenna aynu ku dhiirato si dalka wax ugala soo degi lahaayeen waddankeena wax u noqon lahaa dal isku filan insha allah. Maamulaha kastamka magaalada Berbera Axmed Habane iyo sidoo kale xogiyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo iyaguna halkaasi hadalka isu doomaray ayaa soo dhaweeyey shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo. Haddii aynu helno konteynaro aynu dibadda u dirno oo exportka ah, sidoo kale waxaanu helaynaa in markabka aanay ku xidhanayaa dekedaha jaarkeenu.